walaal ma haafka ku maafkaada lagu hayaa adigu maxaa u oran laadaha inta muxuu ku leeyahay ma aanu ma oranay sida wixii oo dhan baad darsay waxaan kaloo meesha ka arkay salaanta laysa salaamu wallahi waa qabyaalad waxaan kaloo ka arkay meesha qabiil baan ka arkay dadku waxay u kala fadhiyaan qabiil qabiil bay u kala fadhiyaan haddaan rugta wallaahi nii sheego dadkan halkan degan dad maxaa ku idhaahdaayey way nacen wawada mucaarid laakiin problem ba jira problem baa jira meeshii lacag bay dadkani wada qaataan dhammaantood oo dhamba taa baanu soo ogaan nin kastana de nin baa uga shaqeeya jibuuti nin baa u fadhiya famiigiisi ha noqoto walaalkii ha noqdo lugtaa la hayaa lugtaa loo hayaa way baqayaan haddana way qabiil kasta markaan soo dhex marnay soo dhex qabiil kaste samaroon isaaq ciise waxba hor yaallo oo niman baa ruta ii sheega war waxaan aanu markaan ka yidhi war markaad aniga aad ileedihiin sidaa dheh war iniga maafkaani la hayaa waa yaab waan yaabay waxay ku leeyihiin maya anagu ma hadli karayno waxbana ma odhan karno waayahay taas waa taa problemka jira ee kale waxa weeyaan dad baa jira halkan jooga oo muddo 3 sano jooga mahdiyo ka badan qaar baa 2 sano jooga reer jabuuti amba dadka ciisaha la yidhaahdo waa jahliyadda keliyaataa ee business lahayn business male etoobiyaanka iyo dadkaa kale soomaalida haddaa aragtay meheradaha iyo waxaa kaloo dhan waxay u wada xidhan tahay waa dadkaa kale ajaanibka ay u xidhan tahay wax alyaal waxay haystaan wallaahi ma jirto bas xitaa waxaan ku yihi salaadka miskiidka marka laga soo baxo kii reer jibuuti ahanba kii ciisaa qabyaalad buu kula imanayaa maadiyo problemkaana waan arkay hadda salaadkii maan ka soo baxnay ibka miskiidkii maan ka soo baxnay qabiil buu kugu salaamayaa qabiil buu kugu bilaabayaa mina subaxa ka laha ayay been kula imanayaan beenaalayaal wallaahi been maa waxaan soo arkay mina subaxa adoo saa u kacay iyay telefon kugu soo dirayaan been iyo balaayo iyo qabyaalad ayay maxaa ku dhahdaa ayay kugula soo kalahayaan wax qabiil walba xagga ku arkay waxaan arkay niman isaaqo sacad muusaan arkay iyagu waxayba taagan yihiin babaad war niman yahow hee waadna caydina waadna maagtin haye meeshan rag ciisoo mamaasan la yidhaahdo ayaa dalkan haysta oo dalkan kotokaasana haysta oo cunay oo ummadda liqay oo dadka cadaabay islaantan waxaad ku haysatiin waa qalad horta nimankaa waxaan ku wiri waa gartiino runbaad waxaad ku hadlaysiin waa run baa ka yidhi oo islaanta niman bafuraba la yidhaahdo ma fahatay oo jannaba gelayn baba janna nin bafur labo janno galayaay ma jirto masaga kale maaha nin bafur laba oo janno galayaay ma jirto waxaan ku wiri nimankaa yuhuudda waa yuhuude nimankaaba horta islaantaa keenay laakiin waxaa dhacay baan ku yidhi islaantii 7 qofee reerka ahayd ee bafur labada eer ahayd ee ciisihii u kale oo dhan u heshiiyey ee wixii meesha yaalay u wada qaateen ee feyga ku cunayey ee xitaa mamaase kii kale iskalaafka ka dhigtay ayay islaantu intay dharbaaha la dhacday wixii oo dhan ka qaataa kiri waryaada dhegaysta waxaan ka yidhi walaalayaaloo run haddaan nin sheego jibuuti meeshana wasaaradda bijeega la yidhahda maadiyo cabdikariin ba maa bishaarada ma saxeexi kara ninkaa waxa layaal wuxuu hayaa mjirto bank nationalka maalintu soo ambuufgaray in bishaarada la bixiyo oo lacagta bank nationalka laga qaada bank nationalka waxaa ka dhigtay islaanta walaalkeed waxay geysay nin kaleo in adeerkeeda geysay axmed cusmaan la yidhahda sekretaire jenaraal guvernamo u ahaa ninkii baa ka dhigtay maxamed xasan waxay geysay nin ay ilmaadeer yihiin oo almis la yidhahday geysay meeshaasi ninkaa almis ibika la geeyey waa meesha kontraayada jibuuti 5 milyan kontraagu hadduu ka badan yahayba waa meesha laga saxeexo
waxaan ku yidhi war nimankan aad sheegaysiin baa ku yidhi ee bafur labadu wixii ciisaha ay kala ordeen ay sheega ku cunayeen islaam baa itee dharbaxa la wada dhacday giddigoogiiba ka wada qaatay oo ka wada maroojisatay oo nin la hadli karaya ayna jirin amarkuna iyadu ka baxaa ma jiro ismaaciil cumarkii u dhaga beelay laakiin mid baan diidan lahay waxaan diidan lahay islaanta amba qabiilkeegu amba jufadeedu mahdiyo waxaa la yaal waxay meesha ku haystaan maahi taa waa diidan lahaa masaakiin muslima baa ku jirta ya taa waa diidan lahay mahdiyo anu shaksiyan waa diidan lahay taasi laakiin arin kaloo mucjisaan la arkay maadi donald meeshan timortakiina donald baan tegay afartii halkaa bay fadhidaa ciisiina xaggaa u fadhiya oo dimeter baarnimankaa u dhexaysa gebigoogaba kada bursigii fay buu fadhiyaa isaaqi halkaas u fadhiya layskuma imanayo laysma dilayo laysma caayayo galbeedkana ciisiya canfartii way isku dhameeyeen halkan maxay ku kala joogaan xeer bay ku kala joogaan isma taabanayaan dowladda federaalka etoobiya maxeer bay u kala sameyn wada inay tahda war canfar ee dhulkan ciisa la iskaga taga intaa ma kari weydo etoobiya hortaan ku sheegay dalxiimo xeer kama jiro waa meel jang waa meel jang xoog weyn waa meesha qabsada xoog weyn waa meesha maamulaya nin kale ma maamulo meeshan ninka quri haysta oo rag haysta oo dad haysta ma quri uma maamuli karaya se waxaan uma garan waayo waxaan ku weydiinaya ciise haaraan iyo laaluush ayuu ka doortay dad calankiisa dalkiisa dadkiisana u dhamay ma jirto maxaa haboon waxaa naala gudboon waxa weeyaan oniyo jibsaanite waxa la dhahda waan ku heshiin weyne horta ruta ilaahay baa fiicane waan ku heshiin weyne madi waan ku heshiin weyne war nimankan nimanka isaaqu la yidhi ee somalilad waxbay ku heshiiyeen de waxay ku heshiiyeen inay nabadda ilaashadaan yeela gooni isku taagaan ay soomaali ku biirin bay ku heshiiyeen ay qaybtamaan nabad laakiin mid baan ka yaabanahay jibuuti maanta dadkii majoriteeg ahay waa ciise waa ciise majoritee oo maanta ku dhex gaajoonaya oo ku foolxun markaabaa lagu odhanayaa dalkii iyo dadkii bay niga haysta yka maanta nin sacad muuse oo jibuuti ka soo baxa maarata dib bay u noqdaanba yaku jibuuti iyo dhulkiiba ku dib ugu noqdaanba runta ilaahay markaas ka sheegna dee runta ilaahay markaas ka sheegna waa la baabiiyey rag ba furaba la yidhahda baabiiyey dhulka yag waxba male sool male qolka anu waxaa leeyahay kuu sheeg mahdiyo war meesha jibsaaniteega annaga unbaa ku dulsan oo na lagu baabiiyey oo dacaskeygii nala wareegay oo bahdilay oo nala bahdilay nimankan sacad muuse iyo habro warto hadday rabaan jibusaanite wax la yidhahdo cashadan maanta ay cunayaan horta ummadda wax ka siiyaan runtaa baan lahay runta ilaahay markaa ka hadlo maanta dayladan ay cunayaan ummaddii wax ka siiyaan waxay ku odhanayaan mamaasan baa wax haysta war boorka unbaa shaqaalaha layr qoraa iyo maxamed jaamic oo mamaasankii jibuuti jooga dhameeyey shaqaaliyo geerisubi ka keena askar unbaa la qoraa mamaasanka laakiin qadaraasada dalkan ugu waaweyn
iyo kontrayda inta laga la qaadanayo ayaa qaata xal ma siib ma yaqani ma jiraan di ruta marka ka hadalo laakiin seen umar waa intelligent ma saaka inta isku soo mari inuu xigi browser bira dhaxle bira dhaxle u saaray bira baa taranta taranta tilsho khatar khatar lacag markan lacag markan kontra markan baa general baad xagee fariin general baad waya bas bas waxay ku fili waxa ma isan ba rina ma isan rina ma isan والله ما ها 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 لكن waxa la yahay war jibuusan tag oo hadduu run laga yahay war dadkeeg way baqti yaanay horta wax siyaade meenaydi horta wax la siyaade mamaasruuxu ma doog geystay halka noodig ciisa u geystay xeer baan ka maradun ha halka dig laakiin ma tan wuxuu ciisa mamaasaq uu kala orday islaam baayte dharba la dhacday ka wada qaato ka maroojisatay ruuxaanu ka maqleena hay maqleena nin bay soo wada nin kan soo buubnay suuqii wuu soo bixi doonaa ceyone waa iska sugeynaa nimbe soo wada waxay soo wada ilaa tan Djibouti maanta badaradaha ugu dhaardheer dulka ugu dhaardheer horta ilaahay hadaan sheego maanta dhaqaalaha Djibouti dhex yaal iyada iyo dadkeega iska leh horta faan maaw xamaysta ya faan maaw eh xamaysta aw hadda dhibato xamaysta kridi waligule kridi waligule ah naagta cadaysto heebadu taa waxa ka darmeeyo aan ku sheegay tii ay ummadu sidaa tahay yaa hadana waxa jirta radio iyo waxa jira la soo kareysto dadkii gaatakoori u kala saaraya sarxaan tv iyo baa iyo maxay sidan kale caynka kale iyaga waxa la socdaa gaatakoori zad baa la socdaa oo rajmut la saaraya local saaraya midrisay soo local fadhay midrisay waxaan ahay midrisay soo local fadhaya isla isma tago reer buskeel aanaya ha subaxan garweyni maxaal aniga sabab dawladda inuu noogumeysay rabaan ma gumeysiga noogu macna gumeysiga ah gumeysiga ah salaaya kula salaad dhinyaha shan kula salaad ina ka nala salaad kii kubada asmaa futbaalintii ah ina kii futbaalintii sagaash ku baa qaadanaa guud sagaash ma qaadanaa Alexander San wala gabri kii nasaraa kii jiro meel ka salaad soo bilii way jiro meel ka salaad ayna dara Alexander San ee gabadhan ay dhashay khadra ay qabto ay saad musuu ay abtiga u yihiin baadiyo 6 milyan buu bishii qaataa armoos buu degan yahay gaari wuxuu wataa feewid uu wataa yuu soo yuu la ciyaara macal sabiix dakhl buu ciyaara dadka ciyaalka inoo noqdo labada qaar weey oo masakinta 6 milyan 90 mil wala saakay gaaniga rajuut 90 mil buu qaataa gibiso kubadda laga soo bediyay iyaga dambi la saari doona dini kale lacagta ma la sii rajuut oo gaari la sii ciyaalka oo qala la sii oo la qurux badnay ay doofan waxa jiray saddex nin baa jiray wariyada dhageysta oo nimankii cusbayaanka ilaaha la yaan ala iniyala waxba runbay ni sheegay maqla saddex nin baa jiray mucaarida mid waa wardiiq buu aha waa ina samatar oo Djibouti taan mid waa Umar Soor uu aha oo xisbiyada mucaaridka oo dhaso murxta ay meerdeen uma dab nugu mido leed baa ka saaray meshay midna waa nin buux buu aha nin afar oo ninkii afarkay soo sheeg Sheekh Xeynaa ku aha ninkii Saad Muuse ay habroobar koosiyadi presidoon baa laga dhigay oo ninkii hadaan aragtid karaafaadku sito sida loo ixtiraamayo jirku nax sida jiir wuxuu noqday gofan uu noqdo naxay gofan ninkii buux ee shimaha xeenaa qeyan fareen ninkii xumad wax yar baa isagoo saasen kan di soo soo dimid baa loo qiray ina ki wardiiqay samreena matan waa ka dhex sawiray Facebook oo soo dhigay sidoo weeyay waad yaabaysiin bal degayso dadabaata kumba loo qoray haye dadabaata kumba loo qoray sanga niki wardiiq ciis bas xaq iska fadh dad bishaarka ayaa saxaaxa maata yarimu soo saxaaxa brison yaka saxaaxa lacagta yaka haya war ma maasku aw dabay ciisaha oo dhibaatada u geystay anaga ogey ninka saxan saay waranaga og dhibaatada ay u geysteen waa ognahay annaga ay kala xisaabtamayna laakiin wixii iyagu ay naga tageen baad inigu ka qaateen oo kala dhalbaha la dhacdeen iniga hada wixii ma tahay sabte ruuta markaas siya lacag wax noo naga siya baas umada wax siya de wax naga siya ha waxaad dhihin waxaan garan waayay ha meel ka samxaa lagu far radio mucaarad kartu mucaarad kino qasar
معارض حقوم مري رياضيوش من معارض قام سوبرتي بولتي هذا كم حاول صابرني هذا هاي هذا نو ده كوكب الفصل جاي ما مركز الرياضي واتو فتح ما جوتي ما جوتي أنا واجو واجو دساتي هاي محن نوم على الساعة رياضيوش اللي مكمل مركز الله جوف فريد هذا الكلام يمكن نو جديدة يا هذا الكلام نو جديدة مش دايما كم بمبررولي مش داي وحنا كنا قرنا هولي وحنا سهل عن الكوريجود شكل أمد دانو سي وده أمد دانو سي وده نين موديلا لكمي وين موديلا حسبك موديلا ما شاء الله ويقال هنا قلالة ويقال هاي داهر محل الله مسيح هذي وعكيري محاد ربطها داهرين وكوها الله محاد ربطها محاد ربطين إنو نيرا هذا ديميل ترايسكي ينيوه بغلسالي ناسونالكي ماشا لمر تاني حتى بهدلات مش قد عليه مركي أكور كهذا الكل لقالي طبعا كيدي بتأي يسطو برلمك أجلس أي نسكري الله إلى هذا أو مردية أو دي بتأي أي صادق تدور رشاد بريزون ديال أسامبلية إنه هلين إنه هلايو مو إنه هلين وقرنيبه وواي ينبدا يا ماجورتاهد ما فهمتها ينبدا ماجورتاهد لكن أليس ما شو قرحنا يو وحو سقيه سقال كي كلام عارض إسقى يسات الله إن إسقى وقص ما بسقي ما حد عي قدر داي حر داي نذكر إن سقال كي كلام حلمان يساتي أي قص ما نجيبه وعن كير داير ما حد كسوقي سات ما تروح على السمية كوري تلبنا عارضا مشي صباحي ست تيار بلا السمية كوري ورهدان موديل تين يهدد بلايتين ما حد داير كسوتان وشخص كليته صورنا ما دعنا والمعارض كي كله تاجرة يمكن سيتياشن ما هو تاجر الله يهين سوون قرن سوون قرن واي لا سيتياشن بحال اللي برضو حوشني دول دوش قيا ده هدوم معارض كي بنا هاي هدوم معارض كي بس هالنقضي معارض كي هدوم سان نقضي واحد أمد اللود دالين واحد أمد اللود دالين وما حويا ورنا عمر ماشي ما في الدين دتك ما دتك أخوها يعني دتك ماشي صحيح إني عمر وارو سكسي على هاي إيه إيه دهلني دتك دتك على دهلني دخل والله لكن إنك عشاك وارو سوق والداهر أحمد فارح إنه هو يحس بيسو حتى الدعاء الحق أنا أقطع وقلا مرت ما هلا الله يفبوسك سوق لا ميسك بوسك دقيسها ما هلا نك مرنا عبد الله الجورناليس كه تجيس كفرنيك ما هلا إمرديد ما حدث، وين؟ وريم إمرديد حالك نسكتيك، معارضك كلا كبرنا ما؟ كبر زيادة. وأوسك زيادة ما؟ وحسمية ذي؟ ذي ما ذي ما بسلا. ذي وين مو حال الربع؟ إن إمرديد هول بلا وضع، ومرك باش توب قادنا الله صرفته. سنتين نقول عليه. أدون كواحد عجيبة. تدخل لي فردها مهديو يا ديمير سايسكي دورشد حلالي يا ولي سوتاغ اوداي عن دوله الله يرحم الراحمين ورتا وحيساق وسعد موسو سو هلقم عدوله الله ونحرشت وهلبكيس لا غوغوي اربيبيدو سو وحي سوقا غليسي بساس با مي بساس ماي لكن كرامته وحا كقادين كيسا او ديمير سايسكي مد رير جبوتي لاكسيستاي العكسي ساي ليفرها كيف ما تأيدا عدو سوتاقن ورما إنو أمدي وحوشيقو